ilmaha muhiimka aqoonyahanada garabka siyaasiyiinta daraadeysa. Waxaan ku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay barweynaha deer oo meeshaan isugu yimid, waa mahadsantihiin baa leenahay, waa wax maryeelayna, waa ku mahadsan yihiin xafladdan sharafta badan intii soo agaasatay, kasoo shaqaysay, sufur ku bixisay, maal ku bixisay, maskax ku bixisay, ajal iyo xasanaad baana soo koobi kara, allah ka siyaadaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa intii ajiibtay oo kasoo qayb gashay oo kala shaqaysay midnimada ummadda gireed, saalmaysiga, israaca, muwaafaqada, iyaga waa wax maryeelayna. Waxaan kale oo mahadcelinaynaa Sultan Cali Saciid Samantar oo nagu doortay gobolka Lugaal oo Suldaan ah oo intaan kasoo qayb gashay caleemasaarkiisii iyo xafladdiisii iyo kaqaybgalkiisii. Waa soo dhaweyn abaala shaqayn. Waxaan kale oo mahadcelinaynaa dhaqanka dileed meel kasta u joogo. Waxaan ka doonaynaa midnimo, waxaan ka doonaynaa iskaashi, waxaan ka doonaynaa suxur, waxaan ka doonaynaa karaamo. Karaamo ilaahay siin mayo qoomka iyagoo aan iskaraamayn. Markii laga hadla hadda dib baa meeshaan galabta fadhiya dib. Waxaa isku keentay dadnimo iyo dadnimo iyo dan ka dhexaysa weyn. Qofkii galabta aminsan dan gaara oo asagu awgaar u wato in lagala shaqeeyo oo u socda inaan rabitaankiisa maaha wax kale maba ku shaqayn. Waxaan leenaa wax sax maa waxaa saxa intaasi galabta waxa ay dan u aragto baa saxa. Waxaa jira dad badan oo naga maqan oo ku maqan wax aanan noo garanayn. Waxaan soo dhaweynaynaa tolnimada, wanaagga, midnimada, iskaashiga, hogaanka qabaayaalka waxa ah dhaqanba dhaqanka. Waxaan ka rabnaa midnimo, waxaan ka rabnaa wadashaqayn, waxaan ka rabnaa isfahan, waxaan ka rabnaa xaajada kasta oo dulka ka timaada inay ka midaysnaadaan, ka tagshadaan, lagu hogaamiyaan tala xalaal. Mar waxaan haweenashoodii baa nahay anigu waxa weeye maryaha ciidamada darawiiska gobolka Mulu baa ku magacoona kulaamaaaa qayba qooran nimadaya reer dara iyo reerigaar waxa lai doorta taliyo sofeed oo kulla waxaa naga saar mas-uuliyad hadda ka hor ma socdaan kuwada hadalna tawfiq. Markaan kuwada hadalnay reer baa waxay yidhahdeen gacayda wax ku qandaray dabiyo sacad kuso dabiyo sacad. Waxaan u simay anugu mas-uul gireed baana kama hadli karo tufu sacad iyo dul baa siman inaan idhaahdo waxaa keenay qoys baa ka cadhadi anugu waxaan rabaa midnimo hadduu dib mita u sheegay yahay meesha aan joogo mas-uuliyad baa ka saaran. waxaa masaxadeedu ku jiraa tala waa nimo
وأنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن أنا أعرف